بسم الله الرحمن الرحيم. داود يا شين قيمة لا تلفزيون كقرن كاي الصوماليات ملك الصواد جوتامبا حبيب ونعكسن اوه برنامج كينا نقارك وحان قصو قادنا هنا وريس عانو لي لان وزير كا عريمة قولها هي امن كاي الصوماليا مدن عبد الكريم حسين وهاتن بقوش الرسمة كجوغا دلك السعودي عربيا مدن وزير مركور وحاد قصو دواتا تلفزيون كقرن كاي الصوماليا حارون تيسا دلك السعودي عربيا وما سنت سعد وما سنت بدوه مدن وحان الله صانع إن دلك السعودي عربي بقش الرسم على كتيمت استمر كان عتقه بجين شركي وزير داريمة جودها الجامعة عربته محا أقوى وين وعيابي اللي فلقرتي ولا الشركة رنتي وحوا عشير آدم اللي مؤها إن كسوق الكلام تمام وزير داريمة جودها دودها عربته وعيابها شركة يعني آد بسكوس وقاعد وحاكم إذا عاصدي ميرلوس وذا جيسن لها لو أنه وقدر لها المنكة الجيك السدعة هي أنت برع بدأت كلام الناس أربعة أدرس كل سوق قاضي طبعا الصومالي وحكمت تهاي لبعض الناس أربعة ذكر السوق قاضي تبقى ومارت اللي بعتذر بدن أو أدي أد أربعة الناس أرموت يغادر أد ودي بعتين سد ردد وعمري ماشي كسر بحي وح كم دها إن دولة الصومالي لو قرب قالوا لما دولة عرفت إنه قرب قال عن سيدي الجسد يو مارت برع بدأت ك إيميل وسو جسلين. مدن وزير وحان الله صعنا أذكرنا عاد الله صعتا إن مال بدن أو كتر سن دون العرب تهاتا إستجر تحصلون نضر نبجلي حمو إيو نقاله وآت وقفتي محاد إسلاه ده مركز صومالي وقبان كران دلال كس عرب جامعة عربتهم مرهدي حالة دوض السلاح ستاي والله وحوين قبان كران سان إسلاه محايا لصومالي وحي وبعانته وحوين معها وحاد وتربنا معها مخلوف فيريو dowladahan walaalaha anahay xarabtaha waxa ay maaratay dhaqaale iyo haystaan marka loo fiiriyo ana waxaan u baahanahay wax iska xadidan waaye dalka Soomaaliland dad maaratay nool oo alaftooda wax taastaray oo wax qabsanay waaye marka inay wax badan la tari karaan baan aad iyo aad u aaminsanahay oo ugu weyn tahay xaq dhaqaale iyo xaq maaratay khibradeed banabada ما جيران دت مسؤوليتك سوق قبل غار كبد إن أقول قول أولك قولن تي ما حاس إسمه سوق هذا كل مدينة غار كا لرو زيرو وزيرو كمد أيام سجارة ولا قولني وحنا إسمه سوق قادنا إن حرير كلا برا الدولة هسي دولة الصومالي الحوجيو يو إسكاشي حق إنه تجري ذا يو مارك تي لبرا دولة كاسي دولة الصومالي الحوجيو وحنا كرو إنتو ده بدل إسمه سوق قادنا إن booqasho ku tagno dalalkooda si oo rasmi ah si inta xiriirka dalalkaasi maaragtay aad iyo aad ugu shaqeeyno waxa mudan markaa ayaa kala mas'uuliyiinta dalka Saudi Arabia la kulantay muddadii gaabneed aad booqasho halka ku joogtay muddadii meeshaan aan joogay meelaha dhowr meel ayaan booqanay dhowr mas'uuliyiin kala duwan waa aragnay waxa kamid ah xarunta weyn ee ururka Islaamka ayaan booqasho ku tagnay runtii waxaan la kulanay xogayaha guud ee ururka Islaamka oo runtii si aad iyo aad noo soo dhaweeyay ahna shakhsi Soomaalida aad iyo aad u jecel ixtiraam iyo qadarin badanna u haya Soomaaliyana waxay ka mid tahay dalalkii ururka Islaamka aasaasay ayay ka mid tahay weliba fikraddii ugu horreysay ee ururka Islaamka lagu aasaasay
waxay ka timid madaxweynihii ugu horreeyay soomaaliya aadan cabdulla cusmaan cadde ayay ka timid marka aad iyo aad bay qadarintaas baa ururka islaam gudihiisa soomaaliya looga hayaa waxaan usoo qaadnay sida ugu wanaagsan ee dalka soomaaliya duruufta maanta uu ku jiro looga maarata kaalmayn karo dhinacyo kaloo kala duwan dhammaantoodna waxaan isku soo qaadnay waa islaam garanay waatan marka ma jiraan wax ballanqaadyo mashaariic ah loo sameeyey soomaaliya oo adigu markaas matalaysay guud ahaan waxyaabaha qaar de broces ayay marayaan laakiin si guud soomaaliya in duruufta maanta ay taagan tahay duruuf aad iyo aad u wanaagsan inay tahana way dadkii aan aragno dhan way ku qanceen dhinaca kalena inay lagama maarmaan tahay in soomaaliya la taakureeyo oo duruufta ay ku jirto hore loogu sii wadana aad iyo aad bay ugu qanceen mudan haddii maskaxda wax yar aan ugu leexayno dalka soomaaliya waxaa tahay mas-uulka ugu sarreeya amniga gudaha ee dalka soomaaliya inta badanna waxaa yacni la hadalhayaa dhinaca amniga iyo nabadgelyadoba markii caasimada iyo dalka guud ahaan gudihiisaba marka adiguna waxaan filaynaa in aad dadaal weyn wasaaraddaadu ay ka wado sidii nabad loogu soo dabaalaha dalka soomaaliya balse haatan ilaahay hadda ma gaarsiisna heerkii loo baahnaa in caalamku u arko amniga inuu dib ugu soo laabtay soomaaliya maxaa hortaagan ayaad isleedahay amni in guud ahaanba lagu soo dabaalo dalka soomaaliya dabcan waa waddan 22 sano maaragtay dowlad la-aan ahaa fowdood ay ka jirtay dhammaan hubkii dowladda ay laheed oo dhan gacanta dadka galay intaas ay usii dheer tahay argagixisa caalami ah oo hadda maaragtay soo duushay oo faraha kula jirta marka ma sahlana in maalin iyo habeen gudaheed soomaaliya ay 100% sida ay ahayd kusoo laabatay ma sahlana laakiin marka la fiiriyo arrimahaas aan ka soo hadlay iyo duruufta maanta sida ay tahay farqi aad iyo aad u weyn ayaa u dhexeeya oo soo kabasho aada u weyn bay dowladda soomaaliyeed iyo dalka soomaaliyeed runtii ay ku jiraan waxaa jirta dhowaan soomaaliya inoo noqotay intii hubka laga qaaday sida la sheegay ama qalabka warbaahintaba lagu faafiyey ba muddo 1 sanad ah marka kamakaana waxaa warbixintu ay raacisay in aan loo dirin soomaaliya hubka wax gumaado taasi macnaheeda maxay tahay maxaad u qaadatay markaa arrintaas maqasheen hubka wax gumaado la sheegaya waa hubka dunida wuxuu qaasmaa hub oo la yidhahdo takliidi iyo hub maaragtay damaar shaamil la yidhaahdo marka hubka damaar shaamilkaana inuu u baahninba hubka taqliidiga oo maaragtay dalka amnigiisa gudaha lagu sugi karo oo idil dalka soomaaliya waa loo ogolyaha waxyaabaa loo ogolaada ayay kamid tahay ana hubka kaleeto oo noocaas ahnaana waxyaaba aan dalbannay oo in cunuqabeyntiisna laga qaada aanan u dalbannay maba ku jirtaba marka qorshihiina ma garaa marka haddii hubkaas idin soo gaaro in aad ka maarantaan ciidamada afrikaanka dalka soomaaliya caasimada kusugan gaar ahaan inay dib ugu laabtaan dalalkoodii korley guud ahaan dowladda qorshaheeda fog waxaa waaye in ciidan soomaaliyeed la dhiso ciidanka soomaaliyeed uu noqdo midka amniga gudaha ee soomaaliya gacanta ku dhiga qorshaha guud dowladda kaa waaye laakiin waxay u baahan tahay in qorshahaasi la xaqiijiyo la gaaro waqti ayay u baahan mudan wasiir kana faa'iideysanaya fursadan tiibiga qaranka soomaaliya xaruntiisa dalkan sacuudi arabiya ay ku siisay marka ma jiraan waxyaabo kale oo laakiin aad isleedahay ama golaha wasiiradu aad isleedahay ama golaha baarlamaanku aad daliil haba yaraatay aad isleedahay wasaaraddaadu waa ka naaqusiyeen oo intaas in ka badan ayay qaban leedahay haddii waxyaabo badan oo aad codsi gudbisay wasaaraddaada loo qaban lahaa dareenka saasi ma jiraa ma guud ahaan dee wax wasaaradkasta waxay u baahnayd lamaba hayaba lamana la heli karo mar walba naqsi waa jiraya ama naqsi xagga bini aadamka xaggiis ku saabsan maxaa naqsi xagga maaragtay resourceka ku saabsan intaba waa jiraya insha allah waxaan rajeynaynaa kulligoodba in si tartib tartiib looga bixi doono insha allah ugu dambeyntii wasiir maxaad usoo jeedin lahayd ummadda soomaaliyeed wallahi shacabka soomaaliyeed dhamaantood waxaan usoo jeedin lahaa in ay waddankooda dib u dhiskiisa iyo xasilintiisa ay qayb ka qaataan qof kasta waajib gaar ah iyo mas-uuliyad ayaa ka saaran dalkiisa inuu nabadgelyadiisa iyo xasiloonidiisa inuu ka qayb qaato iyo dib u dhiskiisa intaba aad iyo aad ayaa ugu mahadsanahay kaas wuxuu ahaa wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga ee dalka soomaaliya oo ku sugan dalkan sacuudi arabiya haatan si toosa qadka ugu jiray
isagoo jooga qatriga mutadaraadka ee magaalada Jidda ee dalka Saudi Arabia. Mudan wasiir aad iyo aad ayaad u mahadsantahay. Inta barnaamijkan barnaamij gani gacan dib ugu gudbi doono waxaa ku soo gelin laba kelmo. Ma ora dal cava manca gargheri.